iyadoo Mareykanku isku diyaarinayo inuu soo dhaweeyo 10 kun oo u dhashay Ukraine oo ka soo cararay dagaalka, ayuu haddana sii wadaa inuu mustaafiriyo tiro badan oo qaxoonti Afrikaana iyo waddamada Caribbeanka oo dib loogu celinayo dalal aan xasiloonayn ay rabshado ka jiraan, kuwaas oo ay kala kulmaan kubsiyo jirdil xadhigan loo meeldayin iyo xadgudubyo kale. Ma daneeyaa nin madow, ayuu yidhi Teben oo degane Columbus, Ohio, isagoo ula jeeda siyaasiyiinta Mareykanka. Farqiga u dhexeeya labada ummadood ayaa runtii ah mid cad. Waxay garanayaan waxa ka dhacay meelaha aan ka imannay, waxayse go'aansadeen inay dhagaha iyo indhahaba ka xidhaan, ayuu sii raaciyay. Walaacan ayaa la xidhiidha dib u celinta degdega ee qaxoontiga Haiti ee ka soo gudbay xadka, iyagoo aan helin fursad ay magargaryo ku weydiistaan, iyagoo qaxoontiga Afrikaanka iyo kuwa Bariga Dhexe dhabarka laga xajiyey marka loo barbar dhigo sida reer galbeedku ay sida xamaasada loo u qaabileen dadka ka soo barakacay Ukraine. Bishii Maaraj, markii madaxweyne John Biden uu ku dhawaaqay inuu Mareykanku uu soo dhaweynayo 100 kun oo qaxoonti Ukraine ah, lana siinayo degenaanshaha kumeelgaarka ee loo yaqaano TPS, 300 oo kale oo horeyba ugu sugnaa Mareykanka, iyo sidoo kale joojinta mustaafiriinta qaxoontiga Ukraine, ayaa laba xildhibaan oo ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga ay ugu baaqeen maamulka Biden inuu tixgeliyo binaantinimada, taasoo la mid ah uu siiyo qaxoontiga Haiti, ayaa waraaq u qoray maamulka madaxweyne John Biden, iyagoo xusay in ka badan 20 kun oo qaxoonti u dhashay Haiti la tarxiilay xilli ay xasiloonida dalkaasi ka sii socoto kadib dilkii madaxweynahoogii iyo dhulgariirkii xoogganaa ee dhowaan ka dhacay. Wasaaradda Amniga Mareykanka oo kormeerta barnaamijka TPS iyo barnaamijyada kale ee binaantinimada ayaa diiday inay ka jawaabto cabashooyinka cunsuriyadda ah ee ku saabsan siyaasadda socdaalka Mareykanka. Waxay sidoo kale diiday inay sheegto in sharciga TPS u ballan qaadayso qaxoontiga Cameroon ama muwaadiniinta kale ee Afrikaanka, iyagoo bayaan qoraal ah ku sheegay oo keliya inay sii wadi doonto la socodka xaaladaha dalalka kale. Waaxda Amnigu waxay xustay si kastaba ha ahaatee inay dhowaan ay u soo saartay sharciga TPS qaxoontiga Haiti, Soomaalida, Suudaan iyo South Sudan iyo dhammaan waddamada Afrika ama Caribbeanka, iyo sidoo kale in ka badan 75 Afghanistan ah oo ku nool Mareykanka kadib markii Taliban ay la wareegeen waddanka ku yaala bartamaha Aasiya. Ridwaan Saleban.